دور وناكسن هلكان وريد كل ميكو سدوادا قودبدا وركا دهركو ودو غدران على شباب او ان كبدن 30 قف او شعب اه كاف دوبتي ديغانكا دارو نمعا اي غوبلكا شبيلها دخه مامولكا مغالدا رنغودو ففاين ديرادا كبخييدا شعب او شباب اي دوبتين في صد دغال او مانتا كتاغن ودد خيريس دغموينكا اف غويه اي ولوين كدب دلكي لو غيستي غدوميو خيغانكي ارمها بولشدا ولوين shan gabdhood oo Soomaaliya oo saddex kamid ah isku qoys yihiin oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Baarlamaanka Puntland oo dood adag ka leh nooca ay noqonayso doorashada Puntland ee sanadka dambe. Ciidamada galmudug oo duleedka dhuso Mareebka wada howlgallo ay ku doonayaan inay ku soo qabtaan milishiyadkii ka dambeeyay weerar dhabagal ah oo lala beegsaday dadka shacabka. Fatahaad wabiga Shabeelo oo go'doon gelisay in ka badan 70 tuulo oo dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Jowhar. Weerar qasaar geysay oo lagu qaaday iskuul ku yaala dalka Uganda. Iyo dawladda Mali oo dalbatay in dalkeeda si degdeg ah looga saaro ciidamada qaramada midoobe ee nabad ilaalinta u joogo. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duhur wanaagsan dhageystayaal waa duhurnimo 17ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023ka warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur wadajir waxa halkan idin kaga aqrinaya aniga oo Ahluul Maxamuud Aadan iyo Xasan Maxamed Xuseen ee markaan ku soo dhawaada warkii oo fidsan haddii aan ku bilaawno wararka ka imaanaya deegaanka Daarunim Cali Raahdo oo hoostaga degmada Runigood ee gobolka Shabeelada dhex waxay sheegayaan in kooxda Shabaab ay in ka badan 30 qof ay halkaasii ka afduubteen dhinaca kale maamulka magaalada Runigood ayaa faafayeen dheeraad waxay ka bixiyeen dadka shacabka oo Shabaabku ay afduubteen Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya kooxda Al-Shabaab ayaa shalay galankii dambe deegaan u dhow deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeelaha dhexe waxay ka afduubtay in ka badan 30 qof oo shacab ah kuwaas oo isugu jira haween iyo dad ah koorfalka Shabaabka ay geysteen ay ku afduubteen dadka shacabka waxaa jiray hanjabaad xoogan oo ay Al-Shabaabku shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay soo gaarsiinayeen maalmihii dambe iyagoo ugu baaqay inay deegaanadaasi isaga guuraan dadka la afduubtay ayaa la sheegay in dhamaantood ay helayeen ciidamada macawisleeda ee deegaanka iyo sidoo kale kuwa dawladda ee ku sugan aagga magaalada Runurgood gudoomiyaha degmada Runurgood Muxdin Macalin Kulmiye oo la hadlay raadiyaha kulmi ayaa sheegay in si qasab ah Al-Shabaabku ay u kaxaysteen in ka badan 30 qof oo caruur waayeel iyo dad dhalinyaro ah oo haween u badan isugu jiray gudoomiyuhu waxa uu sheegay dhinaca kale inuu hakad galay dagaalkii Al-Shabaab lagu jiray balse waxa uu dawladda ugu baaqay in dagaalkaasi mar kale ay dib u bilaawdo isagoo sheegay in maamulkiisa deegaanka Runurgood iyo shacabka deegaanku ay diyaar u yihiin in mar kale ay Shabaab ay la dagaalamaan oo ay deegaanada ay kaga hareen aagga deegaanadaas ee gobolka Shabeelaha dhexe ay diyaar u yihiin in laga saaro Al-Shabaab haddii dhibaatooyin ugu falka xumaaday ka geysteen oo afduub oo caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad baramageyda oo arurada umad lagala baxay iyo mid lagula jiro iyo mid ka weyneed iyo kuwa musha lagula jiro xataa hooyadood ay ka carartay goobta uu carartay oo goobti ka qaadeen dabaatan la arago la maqal oo muslimiye gaala lagu araga ka jira degmada Runurgood saaka waa degmada Runurgood guud ahaan dabaatadooda maalmahan baa ka socotay laakiin gaar ahaan meeshan waxa waaye tuulada Albaad iyo tuulada Daarunimco dhinacaas waaye tuulooyinkaas waaye dhowra hadda sabay dhowraan haynaa dadka xalay afduubteen wararkuna saakay cusub yihiin marka ila sabay dhowraan hadda haynaa oo dad caruura iyo waayeel iyo intaas ugu jira iyo haween caruur wateen iyo haween caruur toori ka fakaray oo caruur oo dhalaan oo yar marka dhibaatadaas baashana meesha ka jirta dadka hadda allahan xaqiijinay 30 iyo dhowr waa laakiin annaga ka degmahan iyo ka gobol ahaanba waa diyaar aan nahay shacabkii iyo ciidamadii deegaanka
ayaa qaran kana dabcan uu indhi garowgooda waa sugeyn ayagana waana diyaarsan yihiin baasilan ognay marka fiiska labaadna Saudi uu bilaabo doonaa doolayda waana kala qaybada doonaa doolayda maanta xaq ciidana ka jira ee degmada waa ka jira ee xamarna waa ka jira isku xir oo guud ahaan oo dawladda iyo shacabka deegaanka ay ku wada hawlgalayaan jira mar dhawna doonay raado oo koo uga bilaabo doono ee runtood iyo degmooyinkaas dhinaca kale wararka aanu ka helayno aagga magaalada Nurgood ee gobolka Shabeelaha Dhexe waxay sheegeen halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleeda kuwaas oo ay doonayaan inay dib ugu soo furtaan dadka shacabka ah oo ay afduubteen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa birihi la soo dhaafay waxa lagu jiray dagaal xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka ee Macawisleeda iyo kuwa dawladda Soomaaliya. Dagaalkaasi oo dhowr wajiil ahaa balse iminka waxa hakad ku jira dhammaan dagaalkii lagu jiray ururka Al-Shabaab ee ka socday bartamaha iyo koonfurta dalka. Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn kadib dilkii xalay loo geystay gudoomiye ku xigeenkii arrimaha bulshada Walaweyn sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Xiisad culadeed ayaa maanta ka jirta wadada isku xirta Afgooye iyo Walaweyn xilli habeenimadii xalay deegaan Walaweyn u dhow lagu dilay Allaha u naxariistay gudoomiye ku xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Walaweyn Haashim Maxamed Xasan. Waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka dadweynaha wadada xiriirisa Afgooye iyo Walaweyn iyadoo gaadiidleyda ay cabsi xoogan ka muujiyeen socodka wadadaasi. Warar aan helna waxay sheegayaan in maleeshiya beeleed ay isku urursanayaan aagga magaalada Walaweyn kadib dilkii gudoomiye ku xigeenkii arrimaha bulshada degmada Walaweyn. Xiriirro kala duwan oo aan la sameyn maamulka degmada Walaweyn waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dilka mas'uulka la dilay ee xiisadda ka dhalatay ee ka taagan wadada xiriirisa Afgooye iyo Walaweyn. Hore Walaweyn waxa uga taagnaa isqaqabsi xagga maamulka iyo dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka ee halkaasii wada dega. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana weli ka hadlin xiisadan muddada soo jiitamaysa ee ka jirta deegaanada hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose. Gacal Mahasanid faafayn dheeraad waxay ka soo baxayaan shan gabdhood oo Soomaaliya oo saddex ka mid ah ay walaalihiin kuwaas oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Abdullahi Bootan Xidig ayaa ka waramay. Allah u naxariistay shan gabdhood oo Soomaaliya ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Shantan gabdhood oo la sheegay inay saddex ka mid ah walaal ahaayeen ayaa xilliga shilka u dhacay la sheegay inay isu diyaarinayeen xafladooda qalinjabinta. Gabdhahan ayaa waxaa dul maray gaari uu watay nin Mareykan ah oo booliisku eryanayay. Markii uu shilku dhacay, waxaa durbo goobta shilku ka dhacay soo gaaray ehelada gabdhaha qaar ka mid ah Soomaalida halkaas joogta magaalada Minneapolis. Ninkan booliisku eryanayay ayaa la sheegay in gaarigan uu soo dhacay, sidaasna ay booliisku daba joogeen. Waxaana la xaqiijiyay dhimashada shantan gabdhood xilli ninka gaariga watay isla markaana shilka geystay ay booliisku sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen. Soomaalida ku nool carriga Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo warfidiyeenada la hadlay, qaar ka mid ah waa kuwan waxayna dhaheen: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Gabdhuhu Carmel iyo adeeg bay ka yimaadeen marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday ayaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Saddex isku famil yihiin, waxay sababsan wadada iska marayeen nin tuuga hala sheegayaa, hadda waa la hayaa, biisku way hayaan, oo gaari soo dhacay baa dadaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka siyaasa dhimashada ku timid, waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan, soo weli ambuliiska biliiska usoo soo sideen magacyada, laakiin shanta gabdhood waa la xaqay. Shilalkan ayaa inta badan ka dhaca gudaha Mareykanka oo ay Soomaali badan ku nooshahay, iyadoo ay geystaan khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal. Ciidamada galmudug ayaa duleed ka dhuusa Mareeb waxay ka wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku soo qabtaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerar dhaba oo beegsaday dad shacab ah. Xasan Axmed Maxamed. Ciidamo isku jira booliis iyo nabadgud kana soo ambabaxay caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb waxay duleedka caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ay ka wadaan howlgal ay ku doonayaan inay ku soo qaabtaan kooxda ka dambeysay weerar dhabagal ah oo habeenka hor lagu qaaday dad shacab ah oo ka soo baxay caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb kuwaas oo ku soo jeeda deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hoggaaminaya ciidamadan waxay dad kulmay u sheegeen in ay hayaan xog ah halka ay ku sugan yihiin maleeshada ka dambeysay falkaas, isla markaasna qorsho u yahay sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen
in kooxda falkan geystay ay ahaayeen dad dhibaato weyn geystay isla markaasna la doonayo in sharciga la marsiyo dableed ay doonayaan gacanta ku soo dhigaan ciidamada hawlgalka ballaaran ka wada dowladda caasimadda galmada ee Dhuusamareeb waxa ay habeen ku harweer dabagal ku qaadeen dad shacab ah kuwaas oo u geystay qasar kala duwan oo isku jiray mashii dhaawac waxana wixinta ka dambay ay ku dhumaaleysanayeen deegaanada sidaas uga fogeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in dadka shacabka ay kala shaqeeyeen qaabka loo soo qabo lahaa isla markaana laga hortagayo in fal noocan kale ah oo markala ku soo laabto deegaanada ku dhow magaalada caasimadda waa galmada Dhuusamareeb tirada uu jeerahay dabli hubaysan oo dhibaatooyin kala duwan oo ku saleysan aanuun qabil ka fulisay deegaanada galmada gacanta lagu soo dhigay kuwaas oo ilaa hadda aan lagu halkay ku dambeeyeen waxaan dhacdanaa tahay dhacdo si weyn hadalayn xoogan ugu abuurtay deegaanada galmada isla markaasna keentay in ciidamada kala duwan ay daba galaan isla markaasna wali hawlgal lagu baad goobay kooxaas oo ka socda meel u dhow caasimadda galmada ee Dhuusamareeb xasan axmed maxamed radio kulmi cadaad iyadoo deegaan badan oo ku yaala Puntland dhawaan lagu qabtay doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta baarlamaanka Puntland waxay dood adag ka leeyihiin nooca ay noqon doonto doorashada Puntland ee sanadka danbe Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray ajendaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta laga dooday isla markaana looga dooday arrimaha ay ka mid yihiin doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024ka taasii oo muran badan uu ka taagan yahay isla markaana lagu soo diray ajendaha baarlamaanka ay ga doodi doonaan inta kalfadhiga 12aad uu markaasii furan yahay qodobada kale ee sida weyn looga hadlay ee ajendaha lagu soo diray waxa ka mid ah furista dastuurka kaasi oo aanay baarlamaanku si cad ugu dhawaaqin balse xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay markaasii uu ku jiro inkastoo ay sheegeen in aanay hadda cadeyn karin waqtiga lagu soo darayo qodobkan ayaa si weyn uga hadlaya ka doodista doorashada iyo waliba xaaladaha kale ee Puntland sidoo kale waxaa si weyn looga hadlay ka doodista doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada si dalka looga saaro marxaladda hubinta la'aanta ee uu ku jiro isla markaana dadka iyo bulshada reer Puntland ay u ogaadaan dhinaca loo socdo qodobada kale ee lagu daray ajendaha waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Sool oo muddo 6 bilood ka badan oo dagaal ka socdo isla markaana dadka deegaanadaasi looga doodi doono sida laga yeelayo xaaladda oo ajendaha lagu soo daray amniga caasimadda Puntland ee Garoowe ayaa ka mid ah sidoo kale waxaa ajendaha ka mid ah mushaar la'aanta shaqaalaha iyo ciidamada kaasi oo muddooyinka u dambeeyay ka jiray deegaanada Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo markaas baarlamaanka u akhriyay qodobada guud ee markaas ajendaha looga hadlayo ayaa waxa uu kala wadaagay qodobadaasi ajendaha uu yahay sida tan noqonaya furitaanka kalfadhiga 2019 ee golaha wakiilada ansixinta ajendaha kalfadhiga 2019 ee golaha wakiilada warbixinta gudiga joogsada ee golaha wakiilada warbixinta gudiga golaha wakiilada gudiyada golaha wakiilada ee dawladda Puntland xeerarka ay xukuumadda soo gudbisay ama gudbiso ansixinta xisaab xilka sanad maaliyadeedka 2022ka dabaal galka hirgelin la'aanta go'aamadii golaha soo saaray ka doodida mashaariicda mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dawladda ka doodida xaaladda gobolka Sool ka doodida amniga Puntland iyo kan caasimadda go'aanka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinka 2023 oo bilaabatay mudanayaal ajantaha qabiil qoraalka aan idin akhriyay inuu noqdo ajantihii kalfadhigan 2019 golu ku shaqayn lahaya ogol kooramku waa 2019 odayntii ajantaha kalfadhiga 2019 ee golu wakiilada dowladda Puntland uu ku shaqayn lahaa sida tan ayay u dhacday kooramku waa 2019 ogol waa 2019 diinmo waa hal mudane aamus ma jiro 2019 kiis codsaasi ku dhayin sidaa daraadeed ajantaha kalfadhiga 2019 ee golaha wakiiladu sidaas ayuu ansax ku yahay shahabka deegaanada Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn indhaha ugu haya in qodobka dastuurka ay baarlamaanku si rasmi ah u cadeeyaan iyo in kale sidoo kale war ka soo baxay xalay ciidamada mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in baarlamaanku ay isku dayaan inay furaan dastuurka Puntland sidoo kalena ay muddo karar soo sameeyaan xukuumadda haatan muddada 6 bilood markaasi ay u harsan tahay ee hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland Fatahaadda wabiga Shabeelle ayaa go'doon gelisay in ka badan 70 tuulo oo dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Jowhar Bashir Cali Daahir ayaa ka waramaya
waxa sii kordhaya maalmaha ka sii dambeeya qoysaska ka barakacaya tuulooyin dhowr oo ka tirsan degmada Jowhar gaar ahaan galbeedka iyo bariga magaalada kaas oo inta badan la saameeyay oo ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeel oo ka geystay degmada Jowhar ilaa in ka badan 70 tuulo oo siimada degmada Jowhar ayaa qoysaskii degnaa ka barakacay guryahooda kadib markii ay go'doomiyeen biyihii ka baxay wabiga qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay deegaanadii ay degnaayeen ee fatahaadda saameenta ku yeelatay ayaa ka warbixiyay xaaladooda nololeed sida ay tahay. Hadda biyaan na koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan guriga gacan walaalaynaa male. Hadda waxaan rabnaa inaan naga soo gaarsiiyo 77 tuulo oo bir oo maco balcaane waaye. Tuulooyinka galbeed, tuulooyinkaas biyaa gali Jamaaca, Xaaniga, Baruufood, Jabeelaha, Baciidli, Abla Barakacdi, dalagna waa ka gooy. Ay maamulka yahay adaa samafalka in arintaas ay wax ka qabtaan. Tuulo oo biyaha barakaciyeen oo dalagee ku aali go'aan dadkeeda ay rafaad siin ayada samafalka ee dawladda dhex waxaan u direynaa baaq degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ee tuulooyin ku teesan ayaa haatan galbeedkii barigiisa waxaa gaaray biyihii ka baxay wabiga Shabeelle kuwaasoo ay barakaceen dadaad u fara badan dalagyo ay beereen beeraleydana ay cagta mariyeen biyaha wabiga ka baxay taasoo haatan qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda wabiga ay dalbanayaan in gurmad lala soo gaaro Bashir Cali Daare Radio Kulmiye Jowhar markana waxaan eegi doonaa khabaaraadka wararka Soomaalida ka baxsan kuwada ugu dooroon inta la xaqiijiyay 4 ruux ayaa ku nafwaayay kadib koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daesh ay ku qaadeen iskuul ku yaala galbeedka dalka Uganda booliska Uganda waxa ay sheegeen in weerarkan oo shalay dhacay ay ka danbeeyeen koox ka tirsan ururka Daesh oo fadhigeedu yahay dalka Koonfurta Dimuqraadiga ah dhaawacyada 8 ruux oo ku dhaawacmay weerarkan oo lagu qaaday iskuul dugsi sare ah ayaa loo qaaday magaalada Kampala kuwaasi oo la sheegay inay xaaladoodu aad u liidato. Wararku waxay sheegayaan in kooxda weerarka qaaday ay horey u sii wateen oo ay afduubteen dad deegaanka ahaa iyo sidoo kale arday ay iskuulka ugu galeen. Booliska Uganda waxay sheegeen inay ku raad joogaan kooxda weerarka qaaday oo ay sheegeen inay u gudbeen dhanka dalka Koonfurta Dimuqraadiga. Ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mali ayaa qaramada midoobe ka dalbatay inay degdeg ciidamadeeda uga labaxdo dalkaasi kadib markii ay sheegtay in dalkaas aan looga baahnayn ciidamada qaramada midoobe. Wasiirka arrimaha dibadda Mali Cabdullaahi Diop ayaa sheegay in ciidamada qaramada midoobe ee dalkiisa jooga ay hadda qayb ka yihiin dhibaatada colaadeed ee Mali ka taagan, waxaana wasiirku sheegay in xukuumadiisa aysan hadda u baahnayn ciidamada nabad ilaalinta dalkiisa u jooga oo uu sheegay inay iyagu colaadaha abuuraan. Qaramada midoobe dalka Mali waxaa ka jooga askar ka badan 13,000 oo askari oo ku shaqeeya magaca MINUSMA, waxaana lagu eedeeyay inay ku fashilmeen inay ka hortagaan weerarada ururada hubaysan ee Al-Qaacida iyo Daacish ee dalkaasi ka taagan. Gudahan warkii dhowr ee kala socotay idaacadda Kulmiye Muqdisho maanta waa inaga inta